دود مهم ayaa laga dooday wax kasta baa maartay waxa ka muhiimsan amniga guud ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan labanada ee dalka madax tihiin arimo oo ku jiro daraad meeshii aad ogeydeen oo deriskeed ama madaxtooyada agteeda wixii ka dhacay waa looga uun dalanay ku helaabsantay Allah u naxariisto dadkii ku dhintay dadka dhaawacna la caafiyo ee labanada xaq ay u leeyihiin wax kasto ay dhaliilaan oo mas'uul arkaan inay ka hadlaan oo runtii nidaamkoodii dastuuriga iyo waxay rasmiga waafajinayo maanta barta qorshada waxa noogu jiray labaana runtii aad u soo dadaalay oo hataa maaragtay hawshii saraakiish iyo ay qaban jireen hataa soo qabtay oo furumaha dagaalada ka socdaan aaday deegaan doorashadooda ku maqnaa oo aan rabnay maadaama daraad shirka isku jir uu ahaa maanta golaha shacab keligooda ay ahaayeen waxaan rabnay marka inaan warbixintooda in la dhageystaan hataa qorshada waa noogu jirtay laakiin markii mowshinka aan yimid yaan dib u dhignay fadhiga dambe siin doona haddii alle inmo marka labaanka hadda hadlaya labaan xalay labaan hadduu wuxuu sheegay mowshin la keenay September kaas anagu ma arkin fasaxna waa ku jirnay markaas korey meesha labaankii asiga loo sheegi doona anagu wax allaale wixii heer hoose ee dastuurku waafaqsan waa u hoggaansamayna xaqiiqdii wax taqrifal ah ma samaynayno markeeda sheegi doonta laakiin hadda waqtigaas fasaxan ku jirnay markaas waqtigii maaragtay guddoonka maba shaqaynayn marka maaragtay helbaaradu ma shaqaynaynin kaas asiga loo sheegi doona laakiin anu wax kasto nidaamka heer hoosadkii dastuur waafaqsan waa u hoggaansamayna arrinta dooda maanta ku socotay waad ogtihiin walaalayaal labanada sharafta leh qaabka baarlamaanka u shaqeeyo mise golaheena shacabka ay u shaqeeyaan guddiyada baarlamaanka waxaa loo dhisay in hay-ad kasta dowladda ka tirsanba waxaa qaabilsan guddi noo qaabilsan aan leenahay anugu oo maaragtay waajibaadkooda dastuuriga ay tahay matalan arrinta maanta laga hadlayay sidaan aaminsanahay tii wasiir noo keenay markii laga reebo horta tii wasiirka indhisi xiraadkii noo keenay guddigii qaabilsanaa yaan ku wareejinaynaa ayagaan loo soo habaynaya kaas guddiga waa is-ogyihiin guddiga maaragtay gaadiidka iyo inay ahayn umalaynayaa guddigaas maaragtay ayagaa noo qaabilsan guddigiiyaan ku wareejinay guddigaas waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan maaragtay ra-yigood ku soo biiraan baarlamaanka ku soo celiyaan qodobkan kale oo amniga iyo xasaanada ku saabsan xasaanada horta sideeriba xasaanada baarlamaanka arrin isweydiin u baahan maaha xildhibaanada xasaanad dastuuri ay leeyihiin in lagu xadgudbana waa maaragtay sharci darro oo meel looga dhacay waa taas wax la qaadan karana maaha waxaan leenahay xildhibaanada sharaftooda iyo xasaanadoodii ciddii ku xadgudubta baarlamaanka waa kula xisaabtamaya taas waa mabda guud waxaa jira mabda amniga oo hadda xasaanada hata xadgudub keenay in lag xasaanada waxaa loo dhimo waxaa keenay hadda arrimaha amniga oo maaragtay noqday arrin soo taagan arrintaas aniga waxaan dhihi lahaa inkastoo go-aanka labaalada iska leeyihiin aniga go-aan idin gaarayo laakiin waxaan leeyahay in maaragtay idin soo jeediyo sida ugu habboon oo aan u arkaayo oo maadaama guddiga uu yahay yacni baarlamaanka matoorka dhaqaajiya iyo dimaha wax ku qabto waa guddiyadiisi marka guddiga amniga iyo guddiga difaaca labadaas guddi arrintan waxaan rabnaa hadda dood guuda laga dooday meelo badan ay gashay madaxdii wasiiraha laga hadlay madaxda ciidamada laga hadlay heer degmi heer gobola laga hadlay waa arkaynay arrintu arrintan arrin la dhaliilsa kara maaha amnigana waxay u baahan runtii amniga wuxuu u baahan yahay in dhammaanta aan ku dadaalno waa loo baahan yahay isla markaas amnigeed la sugay intay la yidhaahdo labaana sharaftooda meel loogu dhacan wax la ogolaan kara maaha dadka amnigooda la ilaalinaya kow ka yihiin dadka in la sharaf u baahanay maaragtay ka mid yihiin waa mathaliintii ummadda soomaaliyeed soo dooratay marka xasaanadooda in lagu xadgudbo amnigooda la ilaalin waayo yacni arrin runtii la qaadan kara maaha marka arrintaas waxaan dhihi lahaa guddiga amniga iyo guddiga difaaca labadaas guddi saacaddan laga bilaabo inay maaragtay qorshadaas maaragtay qorshe noo soo sameeyaan qorshe ma labadaas guddi ay soo diyaariyeen qaab rabaan ilbaabka in laga galo qaab qabsil dadka ku habboon in loo yeero yacni sida arrintaas ku habboon tahay labadaas guddi inay soo diyaariyaan baarlamaanka mid degdeg ugu soo celiyaan taas aniga saasaan soo jeedin lahaa haddii kale waxay noqonaysaa haddii dhammaanteen aan sii wadno waqtigaa naga fogaanaya guddigan waxaan ka rabnaa markii guddi wax loo diro waxaan arkaynaa guddii si u baxo iska maqan taasna maydan ka rabno waxaan rabnaa si kooban oo arrinta aan ku xakamaynayno hay-adii quseen aan kula xisaabtamayno labadaas guddi inay soo diyaariyaan tan saasaan dhihi lahaa waxaa kale laga hadlay arrinta heer hoosaadka inay maqan tahay guddiga heer hoosaad guddoomiyadu hadday waa u jeeday
دهاد وحي أصدان شركي قدق الجوجد وحي أصدان لباتن مع المواطنين اللي سيوما دام هي رصاد وبني هاي وبعين هاي مدود ودود ودود هاي أيضا وحنكرمنا إلى يسود الدجيان أو بارمان كوسو إليان مركب الله عليه لينكو هذه أرماتن شركة وحنقون دونا معلمه شركة عن معرتي هركن لقاين وشرينا معلمه واجبات كان عين واجبات كسان قدنينا أنو كقدون أهان لأن أنا معركة يا دو إلى هيرادو واجبات أن لا نيوان قدنينا هذه أن لا إنه وح لايعة وح معركة وقت الدراسة وح وقت اللمسة نقوم سويسين من كيد يقول هذا معتسن أنا وح قرا لبلاس قدين برنامج كان نص دياريان قد قا حرفوس كان عرضا سن دياريو قد قا قابل سن عرما كرنت ده نحن نص دياريو شرك يعني جوج دين قنت وانان اثنين تماسكوا صنعنا هنا هذه هذا معتسن تينا شرك يعني ما فرق يعني ما تلوحين هاي السلام عليكم.